الله يوم نقب بحي أبا آمين وبارينا الله يوم نقب بحي أبا رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ داود يا لدرهانتي ممال كستا يقوب كستو أكسو قنتين كسو روادة برنامج جار وانو كويغي نو حالة دابارة ديكا چرتا ديگانة دو هوسي مادة دقمدة سلاحلي دقمدني وحي لبي اللحنا كيلومتر وچرتا مقالة ده هرقيسا وحانا يحوكو تاو هوسي مادة شن يسودن تورو انتيانو سي سعوني چيتكا ودحي مقالة ده هرقيسا يدقمدة سلاحلي ايا وحي انده يقواي قبتين عريادو ترابضان وبغتي او يالله ودادة دين عيدان markiyaanu socdaalkan aanu ku tagnay deegaanada hoos yimaada degmada Salaaxli ayaa waxaan ugu wehelinay gudoomiyaha degmadaasi Ismaaciil Yuusuf Hussein Shiine iyo Maxamuud Badal Guleed oo isna ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi waxaan socodkii ugu horeeyay ka bilownay deegaanka ina guuxa oo koonfur kaga beegan degmada Salaaxli isla markaana u jira 12 kilometer deegaankani waxa xiran dhamaanba meheradaha wax laga iibsado biya la'aanta darteed magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Xayba Xasan waxaan ahay gudoomiyaha tuulada ina guuxa een hadii aan idin ka warano abaarta ka jirta halkan waxa weeyaan baad la'aan iyo biya la'aan labadaba waad aragtaan meheradihii tuulada waa ku soo xirin waxay u xirin yihiin waa biya la'aan ogeed hadii ba la helo oo laga soo qaado meelo kale fostadu waxay maraysaa hadda 3000 oo shilinka Soomaaliland ma jirto ilaa hadda cid uu maxay hayday kantay biyahan ah kuwa la bixinayo deeqaha dadka wixii guuri karay waxay u guureen dhinaca galbeed wixii soo harinaa halkan ayay yaalaan odayaasha deegaankan ee guuxa magacaygana waxay ahay Axmed Xirsi Warfaa haddaan ka warbixiyo xaaladda deegaanka guud ahaan ina guuxa horta waa la nabad qaba nabadgelyo la haysta wax dhibaato ma jiraan xagga nabadgelyada waa magaalada xuduud ku taala xagga nabadgelyada waa la nabad qabaa wax dhibaato ma jiraan abaar baahsan oo dad ilaahay keenay ayaa jirta wixii dad alla keenay ilaahuma laga dul qaadi karaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin dowlad ilaahuma laga dul qaadi karaa aan hadaan ka warbixiyo aniga wixii dhibaatooyinka ka jira biyo la'aan ayaa ugu dhibaato badan baad la'aan iyo biyo la'aan baa markaad aragto barkadaha mababaliyada ay dadku biyaha ka dhaansan jireen oo qalalan waxaad la dareemaysaa biyo la'aanta haysata sida laga warhayo biyaha oo ka mid ah waxyaabaha aanu aadamigu ka maarmi karin deegaanada aanu maraynay waxaa meel kasta tuulana oo aad arkaysaa baqtiga xoolaha iyo qaar aan socon karaynin hadda waxaan ku suganahay laafeerta oo 19 kilometer u jirta degmada Salaaxli deegaankani dadka ku noolay aad bay uga guureen oo inta badan dad ma deganaan dadka deegaankan ayaa noo sheegay xaalad daabareed sida ay u saameysay waxa kaloo ay ka hadleen biyo yaraanta jirta deegaankani marka aniga waa arkayseen waxa la idiin sheegaya ma jiro
عندنا ما تشوف سمع قالوا أساسه وارك سرادة سيد وحى جد جرا وحبان وصلوا لنا أيوة حتى حالة دوا أساسه وارك سمع قالوا سوي وقت أي سوي حرنطة وين وحلي جيش شيء ما تشوف إن دتك ديجان حقيت تجمع دتك ديجان شو وحى سوى هري وحكم مكان أيوة كوري أيوة مي يروح قائد وكل يروح قائد كروي برتي إذا هيدا شوقه ولي رئيس ديال كم تاعين هذا مرتي عروت بالقتل واي حالة واي حالة بركوا حالة وابد ما كان متكني واي بابو بابي بحال وبني هذا بحال نور بلق متى شو حتى خاكل واي وقاعد واي قاعد يقبل يقول كتير بو وشي يقول بو زي كين بو قمل قاعد يقبل واي بو ذاك كلهم مقدمه ولا كسر واي وحلا قلت تجينا وانا جي وحكي لي توكلوا واي أو لا يبغى أو لا يتعثر واي الحين دقائق هاي حول ساعي كسر هذي سوري روسيا هي وحصل وحين الله بضرب أبو بختيا ولو تشيا واي إذا تخلين ذاك اللي بتشيله مع الحولة واي وأنت إيش يخلي بحي واي واي وافر بني واي إلى هم با وباخك وانكر وحيل نتيم ويحنا يا صاحي دي روس هذي قاعد تقولك وحيل نروح ما كنت إلى هبا حكبتين نروح waxaan duhurnimadii galay deegaanka qolbuulale oo koonfur bari ka xiga degmada salaaxley dadka deegaanka ayaa ka warramay sida ay u hayso abaarta deegaanka waxa xaalad abaareed oo wadanka haysa gaar ahaan tuulaha qolbuulale abaarta ay sawato wadanka haysa dadku waxa weeye xoolo dhaqato xooli waa wax dhintay iyo waxaan meel ay u dhaqaaqay jirin oo umayda halmka naftigu ku jirto مدنا مترو لها واحد الجاري الجار دق دق اللي لسه الجار. ألقى نواف والبولة وكتر سن بدنا السلاح لي. كنا شرتا هرجيس اللي هي سعاش كلامتير. أبار بار متي كتر تبع عن. دق يدو يلا وطارتي. deegaan kana darkaysan waa inay gire oo ka tirsan deegaanada ay xukunto isla markaana hoos yimaada degmada Salaaxley magacaygu waxa weeye Ismaaciil Maxamed Cabdullaah deegaan uu hayo deegaanka reer Leegare waxa dhacday abaar laga wado war hayo oo nina moogay waxa dhacday oo kale xoolihii in waxba dadkii laga iibsan waayo wax la iibsado laga waayay waxay dhintay maayo waxa kalena wax la iibsan ay lahayn waxaa dhacday ninkii meel magaala shilmiyo wuxuu ugu qoolayeen xooli uu qaaday dadka wixii soo haray waa wax isqaadi kari waayay oo wax alla wuxuu wax ku qaado iyo wax isbixinaya midna waayay dunida daayo imika dadka masruufkiisii ayaanu la anahay dadka masruufkiisii baanu kala anahay ilaahay isagu meel wuxuu keenay isagaa uu waxaanu leenahay markay caynka noqoto إلهينا إلهي بانو ترسى عرنينا دولدها إياها يدهنا وحد دولينا قاعن قبطان حدو حويان تدكو واسطح قيبوت من مركي هربي حول حيستي من مركي هربا هوريس أي بدنايين إيا من مركي أي مك مركي هربا عينها لبلا أي تموت إيا مركي هربا تدكو سكول حتي
إما كوي مستودي بعويا قيبتا حوله ميرك استوي توجان بقى ونت منك السياح يعني وين ما روري يعني مك ميرك قلو تقول من كارو سارو يويري وعمد مد ميرك توجان تكلم برجو ملكية قيبتا نراش تتك لأنك نيف كيس بكون هلا نيف كيسينا حبل غفلة تيجان كنا وحيامك أنت تشوك توان تعوي وقوادي تقرأي عالم كولا حري أرك دونك أرك واحد دوننا إلى هي واحد هي إن وحين نروح لي كرو تيجان كلو كيان كلو عوضة واي أي بويني كباهيدا مخلوق أردن طبولا أنا واي ساقة سيدين ودعوقنا هاي واحد طالكين أردن بكشرت أبار قود أيا كشرت سيدين لسع نقب الله دونوي سيك لدريهين مركا كديغان هان abaarta gudee dalka haysa umba anagana haysa isla markaana saddex dhibaato ayaa jira ilaahay umba qaadi kare mid kobaad waxa weeye xoolaha oo waxay cunaan waayay dabadeedana baqtigoodu aad iyo aad u badan yahay talabaad oo ah abaarta ayaa iyaduna jirta dadku wuxuu ahaa gafanaha neefka ku yaala neefku markuu baqtiyo gafanuhuna wuu ku baqtiyaa markuu neefku nool yahay inayna uu ku noolaado soomaa marka xoolo markay baqtiyeen dadkina waa baqtiyo xaqii raashinka ninkii de waxba ka bixmaaya hantigiisuna waxa soo buu ahaa waxaan hadalkayga ku soo koobaya ilaahay baa baaya daboore kista yar inta yar markay bila aadamnimo ee gacanta yar bila aadmiga wixii uu ay de ilmunabi aadan ama islaamku uu noo heli karo inta na lagu qaydiyo idinku waa mahadsantiin maadaama u socotaan u kuurgelida xaaladda dadweynaha iyo deegaamada dhammaan deegaanada aanu maraynay waxay ka sinaayeen biyo la'aan iyo baad la'aan baahsan iyadoo aanu tagnay deegaanada kale ay ka mid yihiin libaax qowdhama higlada bahadhamal aadana bokor dhibiriyaale iyo 12 tuulo oo kale oo aan iyagana tagnay sidaa tahay abaaraha waxaan dumar ahayn iyo niscun waayey mooye wixii kale way ka hayaameen waxay uga hayaameenna waa hawsha abaarta markay sidaa tahay hawsha abaartana ilaahay baa keena wixiisa wax qabadahe ilaahay didkiisa ugu soo dhiibo ayuun baa dee lagu carcari jiro duwa biyihii ayaa akalka ugu adkaa biyihiina aad bay uga xun yihiin baraagihii waxay aan tatabnayn mooye waxay la xafiday hay-adi jirayna way ka madhay halkaa biyahana dhibaatada ah ee walaalayaal ka jirta adhiga layskama waraysto war maxaa dareeray iyo ka jiida saa kaali baan ka idiyo markaan ilaahay ka yaabo horta laba xadada yaalla weerarka iyo saaka ilaah way baktiyey wixii kale hadalkiisa dah waa wax ilaahay leeyahay laakiin waa waxa ugu noolaa ka la siisanayo wey markay sidaa tahay aad iyo aad baanu caruurtu markay caana weydo iyo dadku xanuun iyo durigu aad u leeya laqaalihii gaariga iyo wixii lagu hagaajin jiray ma laha dawooyinkeedii aad baalkana looga jilicsanya markii caani la waayay saliib cuula noqday caruurtii dumarkii iyo ragibaduri aad uu saayidaa ku dhacay bartan ilaahay baa keenay ilaahay un baana naga saari karaa waxa weeyaan waydi kaa arkaa waa taarka gabay ayuu baa jooga ummadda kale waa dhaqaaqday wajaalaha ugu sokosa oo gaadiidu ku guraaro ku qubaan waxay ku raraana way waayeenoo nin walba meel u cararaba nin dibad la hadla iyo nin magaalo ku carara iyo nin dhulka u baadhbaadhay iyo nin amaha ku qaadaba meeshaasaa la qabtay dhulku waydikaa arkaya dhirta siday tahay way engegan tahay waa xaaluf saddex sanood maka roob ma helin barwaaqo laguma arag waa abaaro farjira ayaana haysa
عفوت تيرير أركسان طريقة يشوفك يدرح لوز ويد كاركيا مركا وحويان إلهي أبان هدنا وعمان هدنا كسار كرا إلهي كسكو وحويان دولة السومالان قربها وحجرت دتكن حد ما نضع جورتي ذا عدا الله عدين عاون كرتوا كمها نوصل سنة وأوباهن هاي إلهينا ووضبرينا deegaanka ka dhimbariyale dhulka xaalada hadaan idinka warramo waxa ka jira waxyaabo badan abaara aad u fara badan oo ah daba dheeraaday muddo dheerna socday in dad iyo xoolobana in badan imka naafeeyay dadkuna xaaladiisu aad u adag tahay aadna loogu guuray wixii guuri karay dadka ama awood lahana uu ka guuray imka inta taalana ay tahay intii bila awood ahayd waxay ku guuraan waayay gaarigana iska bixin kari weeyday in dhulkana da dheer ayaa abaartu ka jirtay dad wadankana way ka wada dhacday waa ogteen ku qaba marka waxaan leeyahay in muddo dheerna wadankan abaartu ku daba dheeraatay waana la deganaa cidii deganayd ama deegaanadina waa aragtaan oo dalalka xaaladisa wala socotana waa aragtaan marka ilaahay uu baan ka saari kara in baad iyo biyalaan xoolaha oo jilcay dadkii oo awood waayay xaalado fara badan baa ka jira way in marka kulli ilaahay umaana ta kasaar karo gacan binaadan waxba kama qaban karto gudoomiyaha degmada Salaaxle oo dhamaan ba deegaanadaasi aanu mareynay la hadliye bulshada ayaa isagu dadweynaha la uga bariyay inuu raxmaadkiisa u shubay isla markaasna uu ka soo jabiyo abaarta haysata isagoo dadweynaha u soo jeediyay inay alla baryaan waxaa kale oo gudoomiyuhu sheegay in ka dawladda hoose ahaan ay meelaha ugu daran ee biyo la'aantu ka jirto ay wax ka qabanayaan waxaanu fariin u diray gudida abaaraha iyo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne أحمد محمد محمود سلايو قلبيت كمركي هاي سنة ويلي هاي سنة إما كو أي برقة أبار حوق الكتش سنة ويلي هاي سنة كنتي داد كان حولي ويكاد انتين بيه لعان أيا هاي سنة وحي ونورانا لقمي يبسنيو وحلقا مارمانا إن لقوديو وحان قرادي داد كان هيرميقا أخو دن ميل كستاقو نورادان ما مارمانا إن داد دك محان قرادي لوغو سو قمدو ولولا سو قادو بيه يبال بيه أي عبال والفوز عبان مكان جو حبان صامرنا مهرديه مجازر وحلاوة حبي لا بلاوة حبي وهذا أركسي قول بلي مكاين تجنا وحبيها لو قصد دامية أفرت كروش اللي بلو قصد دامية دي قالنا كلام كوس عن الوساع سكرة وحلا جام مار معنا ونقول باقي نحكم الدنيا بتصرف فشقي يكون دق عباره بقى هنا يمحام كنا دق دق ولا سوق جاران تذكر بعد يبيو حلا ترك رايو نقول باقي نقول بتشوك تيجي قول بتشوك تيجي يمحام كنا عدك استوك كج عن كيس كج عن كيس كرسا عبارهم بقى إن أي أسوق مدن waxaa kala lagu marmaana in dadkan loo sameeyo wax ay abaarahan soo noqnoqonaya gabadbaada waxaan isku day doonaa in guuxayo imka ugu daranaan waxaan ku raadayay in dhow boodada biya u keenayaan isku day doonaa shaalaab inay ruuxa ugu dhaxsaha badan leh deegaanada qaar aanu mareynay waa laga guro ciidimo joogto halka meelaha qaarna ay joogaan oo kaliya dad waaweyn dumar iyo caruur aan socon karayn sidoo kalena waxaa jira dad danyar oo aan iyaguna haysanin wax lacag oo ay ku guuraan isla markaana ay ku tagaan meel kale فافاي أبارهن تهن فافاي أبارهن تهن تهن وفافاي تيجاب تريحولهن انتي تابتن دبكينا وكيتي حيلواي تاتو دو نسي رعطيها انتي تولدك يا عدي
abaartan baahsan ee haysa deegaanada hoos yimaada degmada Salaxle waxa kale ay saameysay guud ahaan goobahi waxbarashada ee ku yaalay deegaanadaasi halkani waa dugsiga sare ee degmada Salaxle waxana dhigta arday tiradoodu aad u kooban tahay ardii mul fi maadeed wadiiso xagga ku maayo wuxuu ku leeyahay ama reerki ma raalo gabiil ama xaray ama reerki ma goor ma diibli marka duruf adag baa la jirta wadanka oo dhan jacayl aan ilaahay naxariista intiga soo siiyo waliba gobolada fariga oo ilaahay inuu soo naxariisto inagana inuu soo naxariisto salaax iyo lifteeda abaartu ku jirta oo saamaysay xaggii biyihii oo kale ayaan warwar ka qabnaa biyihii tan aan wax dhugnaa jeerahoodii uga guureen galbeed bay qabteen marka ardaydii ku hadhay degmada ama boorka gashay ama waxay u baahan yihiin laftooda gigaar oo xagga biyaha oo kale ay ku yiriin bad mudda imika ayaamahan dambe rabow naxariistaada رحمات كاغا نوغو ديك عبد الله نور أرغر وقد عاي كاردك تريد كم كان شويدو شيسا وانا تري أرغيسو وقدر انت تريد إلا أفرطان صدن مالها حولها واحد لي إلهي بادري وحلو وصاب لي أبار وانا إلا حاجة إلا قوبة انا أرغ ويكام وغاتها سمدو سويت هاي مكو واحد ديكويا لا مشلان iyadoo daawadayaal barnaamijkan aan ugu kuurgelaynay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Salaxle ay nagu qaadatay muddo 4 maalmood si aan u soo ogaano xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada degmada Salaxle guud ahaan daawadayaal barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa anigoo ah maxamed cabdi qalinle oo idigu dhaafaya ku barinaya allahayo naga bixiy abaaraha abaarahan tahan faafay abaarahan tahan faafay abaarahan tahan faafay diga tiray xoolahena intay taabteen dadkeena markii diixii la waayay تاتو دون سيارة تيها انتي تولغا في عضي تاتو دون سيارة تيها